طبعا القيبتون قيبتي ستحاضي وركو على رجعنا أفريقيا لاتكي بيش ويا توس أيام وركو قلياتا واشان اقتمال وركو مدام يبريهين وقت كان بيخامي استمر كان ميديا لبا أن سوق بطو دورشادي درك بريك وصوتي تيلاد وحانا نغطو انتا دورشادي وغوين اندويتو aadka u kulaata doorashadii 2016kii ayaa lagu tilmaamay inay tahay iyadoo dadka qaar kooda ay leeyihiin dhamaanba doorashooyinkii ugu dambeeyay dabcan ay ahaayeen kuwa ugu waaweynaa taariikhda wadanka ka dhaca saddexdii doorashada dadka qaar kood waxay leeyihiin way kala daran yihiin 2 hore iyo kan 2016kii laakiin doorashadii ahayd weli dhigaha dadka ayaa ka sii qeylan sa dhigay faray oo Hillary Clinton inuu ka adkaaday nin maalintaas soo toosay ayaa dadka qaar kood ku tilmaamay wax la yaab leh hasiye shee doorashadii 2016kiina Trump oo taageeradiisu aad cirka ugu sareerneed in laga sii adkaaday iyadoo mucjiso kale noqotay tanna mucjiso kale la sugaya arrimaha dalka Mareykanka doorashooyinka waa mucjisooyin dhowr ah dadka qaar kood wadahay farta ku hayaan waa mar marka damaysa waxyaalaha dalka Mareykanka isha ku hay waayo markan waxa miiska saaran dhaqaalaha siyaasadda arrimaha dibadda abortionka waxaan u bixiyeen yiraahdeen ilma la iska soo xaqiyo filimada noocaas oo kala arinta dhaqanka arinta soo galootiga waa afarta arrimood ee ugu waaweyn ama shan tabade waana kuwa hadheerto ay xubnuhu ay rabaan inay ilka haysku la cunaan qolaba qolada kale ay ku eedeenaysa madaxweynaha dalka Mareykanka wuxuu leeyahay waxaan qaadi doonaa ololihii ugu weynaa taariikhda ee dhinaca celinta dadka hadii aan iguleysto waa siday wararka ay sheegayaan markaan ay cadeynayaan si kasto ay noqotaba hadaba bal aan eego wararka weyn ee dunida iyo calaad dhinaca diblomaasiyadda wari shirki la yaab kala ahaa ee dalalka reer galbeedka madaxa xanuujiyay ayaa soconaya dhowr qadiyadood ayaa dunida ka soconaya dalalka reer galbeedka madax aan fariir ku riday ama madax faluuq koow hawlgalka military ee Iran ku soo bandhigtay badda waa qodob qodobka labaad ee ka soconaya waxa weeye adduunka waqooyiga Korea oo ayaguna amar xadir soo saaray waad warka ku maqli doontaan laba shirkan ku dar kasi darane Taiwan oo ay ciidamadii wadanka Shiinaha isku weegaareen taas waxa kasi daran jiidii colaada ee Lubnaan oo ay ku hoobteen ciidamada Israa'iil iyo deegaanka dhinaca waqooyi ee qasa oo dalalka reer galbeedku ay indhahoodu shan ku arkaan ayadoo dad shacab ah iyo ururka xubnaha dagaalama iyo gobnimadoonka reer Falastiin oo raaf dhaqaajila lagana fujikir waayay marka soo lama oran karo waa duni meel kale Ilaahay u wato waxa soo hawlana kulli Ilaahay baa go'aamadeeda ugu dambeeya gaari doona marka madaxweynaha dalka Ruushka iyo madaxweynaha dalka Shiinaha dhoola tuska ugu weyn ee la yaab kale ay sameeyeen waxa kamid ahaa in Xi Jinping uu erayo oo halkaas ka yiri ay soo jeedatay wuxuu yiri 75 sanoode ugu dambeeyay cilaaqaadka dalalka Shiinaha iyo Ruushku waxay ahaayeen kuwo waligood iyo allahood ay ku dhisnaa xishmad waxa la sheegaa adduunka horta waxa ugu wanaagsan waa rasbiig weyn qofka weynaad ama qofka kula noolaado ama isu kula noolaani ama halka ha marayo ama bilaa aad nooc doonaada waa rasbiig wuxuuna sheegay in gabi ahaanba labada dal ay noqdeen wuxuu ugu yeeray role model inay u noqdeen dunida cilaaqaadkeeda si loo hagaajiyo Xi Jinping wuxuu sheegay in hadeerto la soo saaray wax leh the unlimited friendship saaxiibtinimo aan lahayn yaani aan xuduud lahayn bilaa xuduud bala soo saaray waxaana sheegay in go'aamada gabagabada shirka ka soo bixi doona ay noqon doonaan kuwo ay qarso ka dhigaya wixii hore ee ay wadamadu markaasi ay kala gaareen oo talo maxay noqon doonaan waxa laga yaabaa inay arrimaha military-ga ugu weynaa doonaan hadaba madaxweynaha dalka Shiinaha marka uu adaga jeedinayo ayaa kooxda Gonigosidka Taiwan waxay ku catawday in ay dhibaato aad u xoogan oo dagaal ay wadankooda ka socoto sidaa daraadeedna aysan ogolaa doonin inay isdhiibaan wasaaradda gashaandhigga nidaamka Gonigosidka Taiwan ayaa war ay carab buuxisay sidoo kalena cataw ka buuxo ama cataw uu ku badan yahay waxay ku tilmaameen inay xiran tahay jasiiraddu isla markaana ciidamada wadanka Shiinaha ayaa la arkayay oo maraakiibtoodu ay isku gadaameen aagga loo yaqaano Taiwan ee marinka ah taasoo lagu tilmaamay inay marba ka dambeysa ay muujinayso cadaawad aad u xoogan wasaaradda gashaandhigga waxay ku tilmaantay inay arrintani hal fariin u ay dirtay waa dagaa wasaaradda gashaandhigga wasiirkooda Oliver Wellington Koo ayaa waxa uu yiri sida iska cad ciidanka ilaalada ee Chinese People's Liberation Army PLA waxay sii wadaan in ay gabi ahaanba jasiiradda oo dhan ayagu ay yihiin kuwa dusha ka maamulaya tanina waxay cadeynaysaa inay Beijing u dhaqaaqday xasarad tani waa ficil dagaal isla markaana waxa weeye wuxuu ugu yeeray xasar ama wax loo yaqaan blockade ama wax loo yaqaan xayiraad markaad meesha isbaara dhigato meesha oo isku weegaarto xitaa isbaara way ka sii darantaa waa markaad meesha irid aad qafilato waxayna taagan yihiin iridii halkan waxaa ku soo socday maraakiibta dalalka reer galbeedka qaarkooda gudaha ayay ku jireen waana ku xayirin wuxuu sheegay inaan doonayno inaan cadeyno tani maaha ayuu yiri gabi ahaanba
وحي لو أرك كراي دولتوس بردوت النبضات لكن سوى حبض نال وحل الردية دولت الشناء يا لركي يعيدن كده الرصاص تا إدنا عول بأفر تكرت شو الردية وحكى الله شقي إن أج أي حدان أي تاي بقول يسديت اللي بتشبارن أو أج مركزي إن يعيدن كده بحرافية طبعا نان مراكيب تتقال كدوية هدارة يا كو عيدنك إلا لذا كعانك إي وطانا يا قوب تاسي قاري سيدوك الوحال شكيني سكو ديريريين إلا يبادة جابان دور وطان أو دالك الرقل بيتكا يا كو تلمامي أرندان إناي تحاي إناي كور تغيان دولي دالك الشينو مفرهمان أي دريان حسي يسي وزيركا كاشان نيجا ندام كغورن قوست كي تايوان كو وعون تاسي كو داري إناي تاني موچنين سو إن دولي دالشينو أي هل وچي دالي دهاي baqdin gelin afsi gelin waan ku khasbanahay ayuu leenaa istifaacan waayo 24 saacadood ugu dambeeyay waxaan hanay ayuu go'doon wuxuuna sheegay inaysan si socod karin tan oo kale wuxuu yiri gacankii oo dhan iyo marinkii muhiimka istaraatiijiga ah cidaysan ayagu ogolaanay ma gali karto cidaysan ayagu ogolaanay kama gudbi karto dawladda shiin waxay aaminsantahay dhulkan uu dhulkeedii yahay isla markaana qaranimadeeda say u ilaashato cidna isan haba yaraatay aysan uga aabayeelin sida taradna ay si wadi doonaan halgan kooda shinaha waxa ay imaanaysaa arintan iyagoo dalalka reer galbeedka gaar ahaan Kanada iyo Mareykanka ay maraakiibtooda dagaalka halkaas ku figaaxiyeen kuwaas oo dawladda Mareykanka tafaasiil ay ka bixisay cutubkeeda toddobaad ee Pacificku oo ku tilmaamay inay tahay waxa ay ugu yareen qulqulka caalamiga ee Mareykanka halkaas ay xaq u leeyihiin Soomaaliya plan fiiriye dan jiraha dalka Soomaaliya u jooga magaalada Kuala Lumpur ee xarunta dowladda Malaysia Cali Maxamed Abukar oo ah safiirka Soomaaliya ee halkaas uu gaaray ayaa waxa uu si rasmi ah u sheeciyay in waraaqihi markii laga gudoomay oo baqorka dalkaasi Sultan Ibrahim in ay dhacday arrimo dhowr oo sheegay in uu u furmay Soomaaliya iyo Mareeshiya bog cusub oo dhinaca xiriirka diblomaasiyadda Mareeshiya waxay ahayd dalka kaliya ee Soomaaliya waligii ali aan fiisay ku xirin in banaanka laga soo qaato tan iyo intii Soomaaliya ay abaalka u gashay sanad 1975 kadib markii Soomaaliya ay u dirtay 10,000 oo xoolo ah xilli wadanka Soomaaliya ay haysatay boqorka ayaa halkaas ka sheegay in boqor cusub xiriirka diblomaasiyadeed ee u furmay labada dal waxa kale oo intaas ku daray inay sameeyaan doonaan iskaashi wax wadaaga waxa uu danjiray Cali Maxamed Abubakar dhankiisa sheegay inuu ku dadaali doono sare u qaadista xiriirka labada dal waxaan diirada saari doonaa in xiriirka labada dal aan sii horumariyo halka uu maanta mar yar aan ka sii muujiyo ayuu safiirka cusub ayaa sidoo kale carabka ku adkay muhiimada ay leedahay in Soomaaliya iyo Mareeshiya ay yeeshaan iskaashi dhow oo dhinacyada badan taabanaya si loo xojiyo arrimaha mudnaanta leh ay ugu horeeyaan waxbarashada horumarinta xirfadaha ganacsiga dhaqanka iyo isdhexgalka bulshada Mareeshiya oo ah dal ku yaala Koonfur Bari Asia ayaa ka mid ah wadamada xiriirka diblomaasiyadeed ee taariikhiga ah wadankan hooyada leh Soomaalida ku nool wadanka Mareeshiya ayaa waxa ay u kala baxaan ama ay kala yihiin kuwa markaasi halkaas u jooga saddex qaybood qaybta koowaad waa dhalinyaro u joogta tacliin iyo sidee u korin lahaayeen heerarkooda waxbarashada kuwaas oo mararkoodii horeba dalkoodii kaga soo safray ujeeddo tacliin kororsi dhalintaas intooda badan jaamacado ayay wadanka ka dhigtaan waxa ayna mashquul ku yihiin duruustooda halka kuwa kalena ay sugayaan aqbal jaamacadaha qudhooda waxayna dhigtaan college ama macadka afka ingiriisiga oo ay ku sii sugayaan inta ay aqbalayaan jaamacadaha maadaama heerka luqaddu ay liidato dhammaanba heerarka tacliinta ayay ardada dhigata sida degreega undergraduate ka loo yaqaano iyo weliba tacliinta sare ee postgraduate iyo sidoo kale qaarkoodna waxay u tagaan shahaadada sare ee labaad ee masterate ka loo yaqaano ama ta ugu dambeysa PhD oo kuwa markaasi kooban ay joogaan marka laga soo tago kuwaasi waxaa kaloo jira Soomaali badan oo dalkaasi u jooga quxuntinimo kuwaas oo lagu qiyaasay ilaa 3,000 oo qof oo dhammaantood magagaliya doon ama sugaya dib u dejin inay helaan ama ka helaan wadan saddexaad qaybta saddexaadna ugu dambeysana waa Soomaali muwaadiniin joogta oo dad u yimid arrimo caafimaad iyo sidii looga daaweyn lahaa xanuuno ay ka cabanayaan sida ay dadka qaarkood ay qabaan Mareeshiya iyo Soomaaliya se waxay leeyihiin cilaaqaad aad u wanaagsan aan ku dhaqdo wararka kale ee dunida iyo calaamada dhinaca dowladda sida waxa qiimaha leh shirkadda McDonald's ayaa lagu eedeeyay in ay ku lug yeelatay cunto qof ay siisay inuu u dhintay xanuun kale oo yaqaan the food poison wararka ayaa sheegay in 49 qof oo 10 state oo kala duwan ku dhaqanay ay gabi ahaanba ay u soo dhaceen xanuun kale oo yaqaan cuntada lagu sameeyo waaxda the US Center for Disease and Control Prevention ayaa saasi sheegtay hal qof ayaa la amsay inuu geeriyooday xanuunkaasi kadib markii uu ka qaaday waxa loo yaqaan the food poison ku malaha af Soomaali xanuunkaasi anaga dhaqtar ma yahay laakiinse aray bixinta ugu dhowaan u maleeynaayo dadka marka la eego calaamadaha waa xundur baan maleeynaa xanuun kale sidaa raadid oo hala sheegay in dadka qaarkood ay u dhinteen qof ayaa dhintay tani waxay maanaysaa kadib ayadoo oo dhawaan uu Donald Trump inta ku kariyay halkaasi dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay in arrintani ay ilaa haddii ay sii socodonto madaxa guud ee shirkadda CEO Joy Erling ayaa sheegay in gabi ahaanba cuntooyinkoodu aysan ahayn kuwo loo dhinto wuxuu yidhi cuntooyinkeena gabi ahaanba aad iyo aad bay muhiim noogu yihiin qof kastana waa inuu hubinaa cuntooyinka uu cunayo inaysan ku jirin wax sumow ah oo hadhowta qofka u keenta ama wax loo yaqaan food poison ama xundur qofka ku rida oo caloosha markaasi laga weeraray
كديو دادك قاركود أيو دي ماكرا إنك استو عنتوينك أيسان دادك قوة داديبان هادان داد بادان إيالا شاقينة كعبانيين بريه يهود بيسي فور بويسن كإنو سمابي كرو لما شدك ديقا وقفك كوتي ماعطا أهجاك وركو على ريان درسات واشنا قيمة بادان قيب تأفراد في نسبة هاي تسوى قوري لورد سيسي عسري أخ وحونا كويا لاحا فدا وسلاني مقالة نيروبي وحل قود دياريا فرقل صدح قول يلابا قول أو دمان توت سيهير سرع لورد سي وقوري عسري أخ أو لورد ميي قوبها وحبرشادة عبادة كيم كي اسوين بول كي يولي بعد قدي كل أردن قوبت وافرس مقالها وحانا كودو اسبتالة دو قوان أكسن هي مولاشا دالكا كان يكو أغو مشغول كبادن اي وست قدي سارسن تاعي كمت كيهين hadda la xiriir shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.